chapter ku horeeyay inuu qaadano caawa kan waxa weeye the cost of capital. The cost of capital. Chapter kan wuxuu furo yahay dhowrka chapter ku xiga. Chapter kan intaynaan guda gelin bal aynu ku bilowno accounting equation-kii very basic ah ee taqaaneen. Accounting equation-kii is equal liabilities plus owners equity. حنفرق الراشنال كده يوم معقولية كده ميسا إن الله بالعكس يا كذا يدور تدرك سنتي واحد كستوه كمبني هو أسد هو هايستون وحيكون ما دين either liability أما equity أما لو بدل سكدري أنت سيكون ما دين وأسد كده هايستا بقولكم هدوي هاي بقولكم كوي من كرا بقولكم بسود ديستي وكوي من كرا بقولكم العقد هدوي هايستا هدوي هاي أما أديك كماش بروي هذا الله هيدين وحكومة من كرا كونترات سود ديستي وكونترات الله تاسو حوي وأكونتنج إيكويشن فيه لكن ما كانوا نعرف رايت سيرك أكونتنج إيكويشن كان أنا ولي حوق صارنا أو نرسي وتيجو liability هو ديت ودي وحوي أيضا أما بون هاتو أما إن هذا اللون ترى liability هاتو ما كان لكن يقول لنا عن أو نرسي وتيجو أو نرسي وتيجو وكوب من كرا components كردون أو نرسي وتيجو حس وتشري كرا كون سيدا preferred stock common stock iyo return organic صدقنا نحن في يعني waxay yihiin aad qadranaysan preferred stock waa shareska laga iibiyo dad loo preferred stakeholders oo waxaan preferred waxaan preferred ku ahaa waxyaalaha preferred ku ahaa waxa kamid ah preferred as to dividend inay fixed rate dividend أنا بدك استهلان أي بريفر كوها رايتس أنا لهاينو كوها كان ليهين سواء كون استهولرس كاتريما واي بريفر استهولرس كوي واحد بريفر جرينيا صراحة إني ديفيدن أي هلان ستشوكتها لكن فوتين ريد وكلام ما لهاين استهولرس كلامك يقول عضيني أبورو في الرتريس يقول ما يبغون شيء anyway بريفر استهولرس كا شارس كا لقي بيا يا رها بريفر استو كومن استو وكومن ستوكهولدرز كشيرز كلا يني كومن ستوك نوكي فوت ما وركلها نوع صدق هو ريتيرن ايرنينجز ويدو انترنال جنريتد وهو يد دبته كمان يمثل لبدان كله وهو بروفيت كي كمان لوتو هلay meesha dib loogu celiyay intana ka koobnay marka assets waxay la ekay intana la isku daray dadka oo lagu daray koon kale ay mar walba assets ku leeyahay waxay soo weydiin lahayd company assets كيس من liability كودا كيني كرين أيه سويديني ميانو preferred stock كودا كيني كرين ميانو common stock كودا كيني كرين ميانو إيه common stock كيني كرين أنت كان retainer earnings أنا كيني كرين كمان يقول accounting balance sheet كيسة مركا لابد إن عينه إنه accounting equation كان left circle right circle right circle السيدة أو كان يوم ومعنى هذا التعريف equity كيسة أما capital كيسة أنت preferred stock نقولسا أنت debt نقولسا أنت common stock نقولسا أنت return earnings نقولسا horta ma wuxuu xor u leeyahay oo inta ay tahay uu eegi karaa mise waa wax aan xor u lahayn si kale yani ku imaanaysa yani balance sheet kaaga inteeba liability noqonaysa inteeba stock kan kala duwan noqonaysa taasay isweydiinaya in ay gebigeedooda liability noqotaa iyo in gebigeedooda stock noqoto miyay kala wanaagsan yihiin haddii kala wanaagsan maxay ku kala wanaagsan yihiin inaad fahantaan okay horta kuwan right circle aynu ka hadlano right circle sheegaya wixii equalka calaamadan equal shaqadan ka xiga haween dadka iyo honoris equity-ga kuwan horta waxa la dhahaa capital components baa la dhahaa capital components oo capitalku waa wixii asset ku leekaade waxa weeye waa waxaad ku finance garaysay assets-kaaga aad ku finance garaysay weeyaan waa capital-kaaga inta ay ka kooban tahay mid kasta waa component dadku waxa weeye waa capital component preferred stock waa capital component common stock waa capital component return earnings waa capital component marka kuwa waxa la dhahaa capital components baa la capital components asset kana
ma jirayaan oo meesha ma imanayaan haddii aan capital components kayn aanay jirin marka capitalkii maxay important u tahay waxay important u tahay in company uu investment samayn karo inuu projects fulin karo projects ku haadaan ama waxa uu iibinayo ha ahaadaan ama projects kale ha ahaadaan inuu company operate gareeyo waxa necessary u ah inuu capital haysto waayo capitalkii waa waxa ay ka imanayso asset-kan company uu haysto at the same time capital-kan asset-kan uu ka yimi asset-kan waa wixii keenayay revenue iyo company-ga operationskiisa intii kale waa wixii keenayay waxaad ogaataa marka capital-kani waxa weeye waa productive asset sida productive resource oo kale mid kasta oo capital-kan ka mid ah component kasta wuxuu leeyahay cost buu leeyahay deyntu cost bay ku taagan tahay company-ga preferred stock cost buu ku taagan yahay common stock cost buu ku taagan yahay return earnings cost buu ku taagan yahay yani wax free ah oo waxa weeye intuu doono liability laga dhigi karo inta la doono ownership equity laga dhigi kara ma jiraan mid kasta muxuu taagan yahay cost buu taagan yahay mid kasta cost buu taagan yahay oo cost uu taagan yahay wuxuu yahay mid kasta sida loo kala kulleed gareeyo waa waxaynu chapter-kan ku eegi doono marka companies-ku maxay sameeyaan companies-ku iskama soo qaadan karaan intay doonaan oo dhida iskama soo qaadan karaan intay doonaan oo preferred stock ma bixin karaan inta ay doonaan oo common stock meesha kuma hayn karaan inta ay doonaan oo retained earnings maxay sameeyaan waxay calculate garayaan saddexdan step bay qaadaan waxay calculate garayaan marka hore waxa la dhaho weighted average cost of capital waxay calculate garayaan component kasta cost-ka uu ku taagan yahay horta component cost of capital ka marka hore calculate garayaan dhib inaad soo qaataa maxay cost-keedu yahay ay ku taagan tahay preferred stock muxuu cost-ka uu ku taagan yahay common stock return earnings mid kasta component cost-ki bay calculate garayaan kadibna component cost-ki ay calculate garayaan hadduu afartan item mid kasta cost-kii soo baxay ayay weight garayaan waxaa soo baxa waxaa la weighted average cost of capital weighted average cost of capital-ku waa waxa ay ku taagan tahay waa inta ay ku taagan tahay company-ga capital-kan waa inta ay ku taagan tahay marka ay sidaa sameeyaan waxay establish garayaan waxa la dhaho optimum capital structure goorma ayaad kharash yani cost-kiina ugu yaryahay marka aad deynta intee ka soo qaadataan ee preferred stock-ga intee ka dhigtaan ee common stock-ga intee ka dhigtaan ee retained earnings-ka intee ka dhigtaan ayaa cost-kiina ugu yaryahay yani cost-kan inaad meesha finance garaysaa goorma ugu yaryahay tusaale ahaan ma marka dadkaagu 45% capital structure-kii ka yahay preferred stock 25 ka yahay common stock 15 ka yahay return earnings 10% ka yahay mise marka ay opposite ka tahay yani markaad component kasta intee ka keento ayaa cost of capital ka ugu yaraanaya internet faadin taasay calculate garayaan waxay establish garayaan waxa la optimum capital structure kadibna waxa u soo baxda point-iga ay kharashkooda ugu yaryahay yani capital structure uu ugu yaraanayo cost-kooda capital structure waxaynu uga jeednaa proportion-ka ay intan ka soo qaadanayaan mid kasta markay percent intee lag dhid ka soo qaataan percent intee lag preferred stock soo qaataan percent intee lag common stock percent intee lag retained earnings marka intaa capital structure-koodii ka kooban yahay ayaa halkee cost-kooda ugu yaryahay taasay calculate ay optimum capital structure-ka saasay u establish garayaan maxay sameeyaan marka waxa weeye balance sheet-koodii waxay ku ilaaliyaan inaanay capital structure-kii aanay dhaafin yani optimum capital structure-kii waxay target garayaan in ay capital structure-koodii ku ilaaliyaan halkii ay soo ogaadeen in kharashkooda ugu yaryahay tusaale ahaan haddii optimum capital structure-kooda uu u soo baxay tusaale ahaan 40% markay total capital-ka ka dhigaan tusaale ahaan debt waa for example ay kan ka dhigaan tusaale ahaan 20% ee ay kan ka dhigaan say 30% ama 20% or 25 waxaad rabto tusaale baynu qaadaynaa ee ay kan ka dhigaan 15 or what 15 ha 15% ay ka dhigaan kaasafta capital structure-koodii waa kan oo markaan capital structure ka hadlayno iminka company-geena yara imaginary-ga capital structure-kiisi waa 40% debt 20% preferred stock
25% common stock 15% return earnings capital structure keenu ka hadlayna waa ka marka waxay soo saarayaan intana la weydiiyay mid kasta cost-kiisa oo la weydiiyay waxa la weydiirka average cost of capital kay soo saarayaan waxa uu soo baxaya oo ay establish gareeyaan markay intee dad ka dhigaan intee markay leedahay sarahan ma 40% ma 20% ma 30% ee intee ay preferred ka dhigaan ee intee common stock ka dhigaan intee return earnings ka dhigaan ayaa cost-koodu ugu yaraanaya ay soo saarayaan pointiga cost-koodu ugu yaryahay ayaa waxa la dhahaa optimum capital structure marka maxaa company-ga lagu ilaalinayaa inaanu capital structure-kiisii dhaafin optimum capital structure intaas ismay tawad fahantima filaya waxaan la dhigreynaa chapter-kan waxa weeye waa sida loo calculate gareeyo weighted average cost of capital okay capital structure and leverage kana waxaan ku arki doonaa chapter-ka idin soo socdana sida loo establish gareeyo optimum capital structure aynu ku arki doonaa tawad fahantima filaya haddaba introduction-kii chapter-ka aynu eegno marka companies-ku ay bixinayaan bonds iyo stock maxaynu uga jeednaa marka ay kuwan dee soo qaadanayaan ama liability bixinayaan si ay u finance gareeyaan assets-koodii ama ay stock bixinayaan si ay u finance gareeyaan assets-koodii baynu uga jeednaa capital bay raise gareynayaan si ay projects-ka ay u finance gareeyaan yani wixii ay qaban lahaayeen projects waxaan uga jeednaa haddaad bariis iibinayeen si ay bariis u gashadaan hadday bariis soo saarayeen iyagu manufacture gareynayeen si ay manufacturing plant iyo manufacturing operations ugu invest gareeyaan baynu uga jeednaa projects waxa la dhahaa wax allaale wixii company-gu qabanaya ayaa project-ka project wax kale maaha intaa u qabto marka capital waa factor of production factors of operations major ka qaateen mana qalama filayaa operations factors of production kii uu ka mid yahay iminka tusaalahaan resource-kii kala duwan sida financial resource-kii human resource-kii waxyaalahaas oo dhan factors of company goorma wax soo saari karaa waxyaalahaas goorma company wax soo saari karaa wuxuu wax soo saari karaa markuu capacity haysto human resource-kii haysto finance-kii loo baahnaa haysto expertise-kii haysto kuwaas aan dhahay factors of production ila hadii kale wax soo saar dhici maayo marka capital-kuna waa factor ka mid ah factors of production sida kuwa kale aynu ka sheekeynayno ayaa maxay leedahay cost ayay leedahay cost-kuna muxuu la mid yahay waa inta meeshii laga keenay waxa ay tusaalahaan haddii dad ay meesha lagu finance gareeyay ciddii dadan ku siisay interest-ka ay kaa sugayso ayaa cost-keeda ma ku muuqata haddii owner uu meesha invest gareeyo shares aad bixisay ownerka expectation-kiisa oo aynu eegi doono ayaa cost-keeda ku taagneeya marka mid kasta maxay leedahay cost-keedana wuxuu la mid yahay required rate of return-ka ayuu la mid yahay required rate of return-ka maxay the security in question hadday leedahay iyo hadday peripheral ahayd iyo hadday common stock ahayd taasoo cost-keedu la mid yahay purposes-ka loo isticmaalaa waa maxay okay purposes-ka loo isticmaalo halkan aynu ku eegi doonaa marka ay company's cost of capital is the average rate it pays for the use of its capital funds average rate-ka average cost-ka ay ka bixiso capital-keedii mar inta deynta cost-ka ay ku taagan tahay oo lagu daray deyn cost-ka ay ku taagan tahay stock-kii kala duwanaa oo average-kooda la soo saaray rate-kaas soo baxay ayaa cost of capital la yidhahda rate-kaas waxa waynu arki doono sida loo soo saaro marka muxuu noqonayaa cost of capital-kii waa benchmark waa qiyaas maxaa laga qiyaasayaa waxaa laga qiyaasayaa investment opportunities-kii maxaynu uga jeednaa dee waxa weeye kii investor-kaana investment opportunities-ku ka qiyaasaya waayo inaan company-gan share ka iibsado waxbaan ka filayaa inay iga soo galaan soo maaha inaan anigu dukaan yar furtana dee waxbaa iga soo geli karaa soo maaha inaan baan dhigto oo intaas iga soo gasho waxbaa iga soo geli karaa keebaan sameeyaa investment opportunities-kan ka hadlaynaa waa kan ma company-ganaan amaahiya ma company-ga kalaan amaahiya ma kaa kale tusaalehaan hadday deen yahay hadday share aad iibsanaysaan ahayd kanaan ka iibsadaa ma kan waayo kaad samayso mooye kii kalaad ka tagtay opportunity cost buu kugu yahay muxuu kugu yahay opportunity cost buu kugu yahay marka investorskii xaggooda la eegayo kuwii deynta bixinaya kuwii shareska iibinayay yani shareska dee laga iibinayay marka la eego wuxuu u yahay iyaga investment opportunitieska measurement ay ku eegaan buu u yahay company-gii oo kalena investment opportunitieska measurement uu eego waayo company-gii markuu lacagtii helo inuu hudhal ku bilaabo inuu maqaaxi ku bilaabo dukaan ku bilaabo alaabta soo ariga dhoofiya waxa weeye waa alternative hayso
iyo inuu dayn soo qaato iyo inuu shares bixiyaa waxa weeye waa option soo haysto mid kastaana cost bay ku taagan tahay marka goormo go'aan gaari karaa ama dayn bixi ama shares bixi ama dayn soo qaado wuxuu gaari karaa marka uu ogaado dayntu maxay kugu taagnaanaysaa inaad share bixisana maxay kugu taagan tahay marka ayaga waa measurement cost of capitalki waa wax yala soo firms ku dhamaantood waxay u jiraan business aynu ka hadlayno inay profit helaan taa macnaheedu waa maxay inay shareholders ama stakeholders wealth-gi kordhiyaan in wixii meesha la geliyey dadkii lahaa ay wax ugu kordhaan waayo adigu meel aad ogtahay inaanay waxba kaaga soo kordhayn dee waxaad haysto gelinaysa ma ku muuqata companieskuna waxay u operate garaynayaan inay profit helaan profit hadday helaanna dee value-gii shareholders ama wealth-goodii way kordhaysaa waayo profitkii la helay ama iyagaa dib loo siinayaa investment kale ha ku sameeyaan ama dee meeshiiba dib loogu celinayaa sheekay meesha ku lahay wuu kordhayaa hadday wax kugu kordhaanna waxa weeye value-gii businessku wuu kordhay haddii value-ga business kordhana value-gii stakeholderku wuu kordhay isaguna taa wad fahamtay ma malaynaya maxaa loo isticmaalaa waxyaalo kala duwan baa loo isticmaalaa horta waxa ugu mudan ee cost of capitalka loo isticmaalaa waxa weeye waa capital budgetinga oo aynu ku dhigan doono chapter dambe capital budgetinga ayaa loo isticmaalaa laakiin waxyaalo kale loo isticmaalaa jiro saddexdan ay ka mid yihiin waayo capital cost ama cost of capital waa input loo isticmaalo si loo ogaado economic value added yani net profitka investmentka net profitka investmentka economic value added waxaan uga jeednaa shaygan costku kugu taagnaa iyo wixii adiga ka soo galay expected rate of returnkiisi marka la kala gooyo inta ay isku leeyihiin ayaa lahaa waa inta faa'iidadii weeyaan taas waa loo isticmaalaa sida iifada ama departmentka ama firmka oo dhan ama divisionka sida iifadeeda loo soo saarayo yani inaan projectka bilaaba maxaa iga soo gelaya inaan dayn soo qaato maxaan ka helayaa anigu yani daynta soo qaadanayso eg tusaalaan ku siiyo haddaan ku idhaahdo 10,000 baan ku amaahinayaa markaa bil kadib 10,000 baad ii keenaysaa haddaan ku idhaahdo waxaad eegaysaa 10,000 adigu bil kadib 10,000 ku helaysaa ka badan dee ayaad eegaysaa haddaad markaa 12,000 ku helayso 10,000 waad ku qaadanaysaa bishii waad ku shaqaynaysaa aniga hadhow 10,000 baad ii soo celinaysaa economic value added-kaagana waa maxay waa 1,000 wasaasoo kale intaasoo kale loo miishan